السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. shantii bishii 11aad 1447 ku beegan 22 bishii afraad 2026. Su'aal iyo jawaab: maxaa ugu dambeeyay ee ku saabsan xabad joojinta u dhaxaysa Washington iyo Iran? Jawaab: maxaa cusub? Hadallada Mareykanka ayaa kordhiyay xabad joojin si aan waqti cayiman lahayn, sidoo kale sii wada hadallada, laakiin Iran weli si cad uma ogolaanin si aan waqti cayiman lahayn si loo sii wada hadallada. Laakiin Iran weli si cad uguma ogolaanin wada hadallada u dhaxeeya Mareykanka. Wada hadallada la qorsheeyay Pakistan way dib u dhaceen ama fashilmeen sababtoo ah Iran maysan xaqiijin ka qaybgalka, inkastoo waxaa jiro warar sheegaya in wareegga cusub wada hadallada ay dhici karaan dhowaan. Xaaladda dhabta ka dhaca ee dhulka maxaa ka dhici karo? Ma ciidamada loo soo diri doonaa? Maxaa isbedeli doonaa? Mareykanka mowqifkiisa muxuu yahay? Muxuu qarinayaa? Waa arkaynaa. Inkastoo xabad joojin jirto, Mareykanka weli wuu sii wadaa go'doominta maraakiibta Navy blockage. Iran ayaa qabatay maraakiib ku sugan marinka Hormuz, taasoo muujinaysa xiisadda sare. Waxaa jiro israsaaseen u dhaxaysa Iran iyo Mareykanka. Sidee loo qiimeeyay xaaladda hadda? Xabad joojinta waa jirtaa, laakiin aad bay u jilicsantahay. Labada dhinac waxay wadaan cadaadis military iyo mid dhaqaale oo isku mar ah. Khilaafka ugu weyn wuxuu ku saabsan yahay joojinta cunaqabateynta, xorriyadda maraakiibta Hormuz, barnaamijka nukliyeerka Iran. Madaxweynaha Donald Trump ayaa kordhiyay xabad joojinta si aan waqti lahayn, inkastoo markii hore uu ka cagajiidayay. Go'aanka muxuu ku yimid kadib dagaal socday muddo dhowaad 40 maalmood, waa bil iyo 10 beri taqriiban, iyadoo aan weli heshiis rasmi ah la gaarin. Maxaa keenay kordhinta? Mareykanka wuxuu sheegay in tani ay tahay fursad diblomaasiyadeed si Iran u soo badbaadiso ay soo bandhigto qorshe midaysan. Trump wuxuu tilmaamay in khilaafka gudaha ka jira Iran taasoo dib u dhigaysa heshiiska. Kulley dib waxay haysta ciidamada saan jeclahay, ciidamada oo thawra la dhaho iyo maamulka kale mujtaba. Marka kulley khilaafa u dhaxay iyo wasiirka arrimaha dibadda madaxweynuhu dhinaca kulley arkayna wixii soo kordha waa la socon doonaa. Maxaa ka socda wada hadallada la filayay inay ka dhacaan Islamabad weli may bilaaban. Pakistan waxay sii wadaa dhexdhexaadin xoogan si labada dhinac la isku soo dhaweeyo. Waxaa jiro hubanti la'aan weyn oo ku saabsan in wafdiyada Iran iyo Mareykanka ay kulmi doonaan. Mareykanka labada dhinac maxay damacsan yihiin? Iran waxay damacsan tahay qodobay wadata, Mareykan qodob wada. Aan aragna bal qodobada Mareykanka wata waxaa ka mid ah inay totally joojiyaan barnaamijkeeda nukleerka, in la yareeyo gantaalada ridada dheer, inay joojiso taageerada Xuutiyiinta, xulafada ay ka wadaan Xuutiyiinta, Ciraaq, Xisbullah. Wuxuu sidoo kale u hanjabay khiyaarta military haddii wadahadallada fashilmaan. Haddii wuxuu rabo oo fashilmaan, hanjabaaduu sii raaciyay. Waa arkayna hadalkaas meeshuu gaari doono. Iran maxay damacsan tahay? In la qaado cunaqabateynta iyo xabad joojinta iyo
xanibaadda badda cunaqabateynta saaran iyo xanibaadda badda in la qaado totally in la sii daayo hantida xayiran hanti badana ka xayiran iiraan inta ay imaanin allahu mustacaan culummadan hadda qumeyneen shaah markuu maamulayay waxaa jira barnaamijyo badan kuwaas waa la xayire qaar hantida waxay taalaa ugu dhow qatar in la ilaaliyo xuquuqda kobcinta uraniumka 5 sidee iiraan ugu falcelisay iiraan way sheegtay inaysan iyadu dalbanin wax kordhin ah xabad joojinta ama kordhinta wax la kordhinay maalmo lagu daray anama dalban ma iyadu taagantaa inay ka faa'iideysan doonto fursad kasta oo diblomaasiyadeed haddii shuruudo macquul la helo Islamic Revolutionary Guard Corps ayaa ka digay khiyaano waxayna ku hanjabeen weerar cusub haddii dib loo bilaabo talo weerar ay kana weerarayaan maxaa ka socda dhanka kale inkastoo xabad joojinta jirto Mareykanka weli uu sii wadaa go'doominta maraakiibta Iran gobolka Strait of Hormuz maxaa ka jiro xiisadda sare iyo diyaargarow military Mareykankan hanjabaado wada Pakistan waxay wadaa Iran ayadana hanjabaadi wadaa qodobadeedan way wadataa Mareykan sidoo kale Pakistan waxay wadaa dadaal xoogan oo wax rabta laba dhinac isku keento dagaalka joojiso marka walaalayaal intaas rabaa in daba keeno wixii war oo ku soo kordho oo arkeena oo markii wada maanta aan kulano insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.